waxaan farxaday inaan mar kale kusoo noqdo magaalada dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan farxaday ah in saraakiishii oo la isku dhafay maanta ay hal mid ay yihiin, ay hal meel u wada jeeda, ayna farxaday ay tahay, waan ku faraxsanahay. Intaas kadib ciidamadaas si goono la daarmaya, waxaan rabaa qabiilka in qarinimo lagu bedelo. Sidoo kale waxaan rabaa tafraaruqo midnimo in lagu bedelo, iyo waxaan rabaa danta gaarka in danta guud laga hormariyo. Intaas haddaan isku raacno, guul ballaarana gaari doonaa. waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ciidamada qalabka sibaqeedaha oo kala duwan in 4 degmo maahane galmudug inta kale gacantooda ku jirto. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar dhow 4 degmo gacanta aan ku wada dhigno, anaga wada socono. Anagana hareerihiina soconeyna, ma idinka daba marne, marmeyno meelkan ku harameyno, waa idin daba soconeyna insha Allah. Haduu Ilaahay raahdo, diyaar aan nahay inaan nafteen u qadinno dalkeena hooyo. Waxaa ogaataa halka xurriyadda waddanka waxay soo gaartay rag dhallinyaro ah oo idinka naga yara 13 su'aal kasoo bilaabatay. Xurriyadda haddaan haysana ay ku yimaadeen. Marka haduu qof naftiisa u hurin, horumar la gaari maayo. Marka inteena waxaa la rabaa inaan nafteen u qadinno qaranka Soomaaliyeed, si jiilka naga dambeeyay nolol fiican ugu roon cadowna lagu xuray. Intaas kadib waxaan maanta yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadeena, wafdi ka socda dowladda Qatar uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wafdiga waxaa la socday wasiiro badan, waxaana ka mid ahaa wasiirka dekedaha isgaarsiinta ee dalka Qatar iyo wasiiradeena Maryan Qaasim. Maanta waxay ku dhawaaqeen in dekedda Hobya siduu dhaqso badan loo bilaabi doono haduu Ilaahay raadi subxaana watacaala. Marka waa ujeedaa dowladda Soomaaliyeed si gaar ayay ugu hiilisay deegaankan ama maamul goboleedkan Galmudug. Marka Galmudug waxaa la rabaa in idinkan gacmaha isqabsataan, dowladdana laga shaqeeyo, cadowgana lagu xoreeyo haduu Ilaahay raadi. Midna ogaada cadowga hadduu arko in horumar laga gaaray waddanka Soomaaliya meel kastay tahay, wuxuu isku dayaa inay weerar kusoo qaadaan. Dekedaas waxaa dhici karta inay carqalayaan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan difaaceeda diyaar u noqono, mashaaciic si kuhurgeli lahayd. Mar haddaad dekeda heshaan haduu Ilaahay raadi, wax badana laga heli doonaa. Waxaan sidoo kale ogaataan Galmudug waa meelaha shidaalka Soomaaliyeed ugu badan ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in annagoo nool caruurteena usoo saarno haduu Ilaahay raahdo. Aan is garabsanayna, waana mahadsan tihiin. Si gaar waxaa ugu mahadcelinayaa gudug jubisiinta oo waqtigooda badan inta ku qaatay. Waxaan leenahay annaga ka amni ahaan waxaan diyaar u nahay in amniga aan sugno. Saraakiisha mar kale waxaan u daarmayaa qofka sarkaalka ah. Waxa ugu horeeya marka hore uu badbaadinayo waa nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed intaasoo noogu muhiimsan. Marka diyaar aan nahay dadka u yimaaday shirka inaan difaacno, inaan nabad ee shirkooda ku dhameystaan, diyaar aan nahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.